waxaa maanta magaalada nibuuhood ee xarunta gobolka cayn ku qabtay shir jaraa'id gudoomiye ku-xigeenka gobolka maxamuud sheekh cumar xasan shirkiisa jaraa'id uu kaga hadlayay gudoomiyuhu arrimo badan oo ku saabsan gobolka leed kuwa caafimaad kuwa nabadgelyo waxaana gudoomiyuhu shirkiisa jaraa'id uu ku bilaabay sida tan dhammaan ummadda soomaaliyeed ee adduunka daafeeda ku kala nool oo aan ugu hambalyeynayo sanadguuradii 2010-aad ee kasoo wareegtay xorriyaddii 1-dii luulyo. Aada iyo aada ayaan ugu hambalyeynaynaa maalinta qaaliga ah ee xorriyadda ummadda soomaaliyeed ay wada qaadatay. Intii ka maqnayd mooyaane intii markaa xorriyadda heshay, aada iyo aada baan ugu hambalyeynaynaa arrintaas. Waxaan sidoo kale tacsiis dirayaa dhammaan dadka kasoo jeeda gobollada Cayn, Sanaag iyo Soolba oo iyaga oo maanta loo dabaaldegayo xuskii 2010-aad ee xorriyadda ummadda Soomaaliyeed maanta dib ugu noqday gacantii gumaysi gacan gumaysi oo iyo xorriyad ka qaad ah gacantana dib ugu noqday gacan gumaysi. Aada iyo aada baan uga tacsiyeynaa, waana ka xunnahay, waxaana aada iyo aada baan uga xunnahay arrintaas iyada. Haddii aan ka gudbo labadaas qodob, waxaan doonayay inaan warbixin kooban ka bixiyo gobolkan Cayn oo ku saabsan arrimaha nabadgelyada. Arrimaha nabadgelyada ee gobolka kan in badan oo horena waa laga soo hadlay, waana la wada ogyahay. Waxaa ka jira arrimo nabadgelya darro oo kaga imanaya dhinaca Somaliland maamulka sheegta, sidii uu mayalka u qabtay mas-uulka sheega la yidhaahdo Siraayo. Hawshaasi si isdaba jooga bay u socotay, ama mid siyaasadeed ha noqoto ama mid gacameed oo yani hub iyo dagaal lagu adeegsanayo ha noqotee, welina sidii bay u socotaa ma jecli inaan kusii dheeraado. Waa wax laga wada warhayo. Haddii aan ku noqdo xaaladaha kale ee gobolka kan ku saabsan xagga arrimaha bulshada, hadday tahay biyaha, caafimaadka, fayadhowrka oo ah waxa loo yaqaano sanitationka, agoomaha caruurta dhaqan hallowday iyo kuwa dagsiibka ah, dhibaatooyin aada u badan ayaa ka jira oo dhibaatooyinkaasoo aada iyo aada u fara badan oo laga yaabo inay jiilka dambe raad way ku reebaan oo mustaqbal xumo. Iyaduna aada ayay uxun tahay. Biyaha waad ka waraysaan sanad walba, ama dad badanba, ama duuyo badanna waa u dhimataa. Haddii dad u dhintana wax la yaable maaha, oo deegaanka wax ka jira oo biyahay ma jiraan. Berkad berkad dadka shacabka ay gacanta ku samaysteen mooyaane ma jiraan wax dhibaato, wax yani wax biyaha oo deegaanka ka jira, ama biyaha loo yaqaano biyaha nadiifta ah. Hal laba ceer oo aan midkood shaqaynin oo ku yaalla buuhoodle gudihiisa, oo ay dad jahliyadaha muxuu ahaa deegaanka u dhashay ay sameeyeen mooyaane wax dawri ah ama wajar ka samaysteen ay ka qabateen ma jirto. Markaan taas ka gudbo shirkii ka dhacay warwadi iyo ujeedooyinkii laga lahaa, waxaan aada u rumaysnahay in aada mooddo in shirkaasi si aada iyo aada u xun oo aan raalli looga ahayn buu ku dhacay. Waxaana dadka tegay miisaankiisu ay u badnaayeen dadkii kantaroonada iyo joogi jiray meelahaas, joogi jiray gabadhada iyo wax ku baarbaarin jiray inteeda badan. Wax mas-uuliyad ah oo lagu tilmaami karo oo ama isima ah ama xubaal ah ama culimaaddiin ah ama waxgaradi kale ee dadka ahaa ah oo ka qayb galay ama tegay ma jiraan. Arrintaasna aada iyo aada baa looga xun yahay. Waana tabcooyinka iyo taktigyada ay wadaan dadka kaasoo duulaya dhinaca waqooyi ee Soomaaliya. Arrintaas aada ayaa looga xun yahay. Suuragalna way nala noqon weyday in weerar, inkasta oo dee dad shacaba oo deegaanka u dhashay ay arbushaad iyo dhibaato ku sabay ay u geysteen, haddana dadku si guud maanta dad dhiig u ooma Soomaaliyeed ma aha oo ma jeclayn in yani meesha dhiig ku taato. Laakiin waxa uun la kalifay oo la gaarsiiyey inaan dad macquula ama macrale oo meesha go-aan ka gaari kara ama aysan jirin. Marka aan kasoo gudbo oo aan u gudbo xagga arrimaha daakhiliga, shirkii khaatumo oo kale ka dhacay waddanka Ingiriiska ayna isugu yimaadeen siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada iyo waxgaradka lagu tilmaamo gobollada inay u dhasheen, oo aada moodo in habacgalay fikir ahaantiida weeye mid shaksiyadeed weeye. Iyadana waxaan aada uga xunnahay wax cambaareyna iyo wax eedeyna oo ay u soo jeedisay
arintaas si fudud ma aanan maqlin. Waxaad na moodaa mar haddii aanay iyagu aanay muxuu ahaa wax carqaladayna ama ka hortegida ama dhibaata ama kahadal aanay u geysan oo xambaarayna, waxaad moodaa dee aada baan arintaas ay nooga shaki gashay. Waxaad kale oo moodaa iminka waqtiyadan dambe in aad moodo dadkii sheegan jiray SSC-da inay sii gamaarayaan, iyadoo haddana aada dhinaca kale ee dibadaha aada moodo dadkii aasaasayaasha ahaa ee ka dambeeyey in ay hadda aada moodo in waqtiyo dhow ay soo muuqan doonaan, balse waynu sugi doonaa. Arrinta ku saabsan mowqifka ay ka joogto Somaliland gobolka kan waa mid hub iyo dagaal iyo dhaqaale iyo siyaasad, mid kasta oo ay ku hananayso ama ay ku hanan karto gobolka kan iyo kuwa lamidka aba ay isku dayeyso. Haddii aanu eegno dhinaca kale ee u miisaanan Puntland, iyadu sidaas oo kale waxaad moodaa inay ka duwan tahay wax qarasha iyo wax miisaaniyada iyo wax dhaqaalaha iyo wax ciidana iyo wax taakuleyna iyo wax arrina oo ay kaga jirtaa ma jirto. Adduunkana waxaa markii lasoo qaado xilligii ay jirtay dagaalkii lagu qaadayay Ciraaq iyo markii Ingiriiska iyo Maraykanku ay weerar ku qaadeen baa waxaa jiray dowlado ay ka mid yihiin Ruushka iyo Faransiiska iyo Jarmalka iyo oo diidaraa baa jiray oo loo arkayay inay diidan yihiin oo mowqifkooda ka saxan yahay, laakiin waxay uun doonayeen inay gorgoortan la galaan ama adigu dantaadiba wadataa maxaa aniga ii dara. Qaar baa markii dambe waxaa la siiyey muxuu ahaa inay dib u dhisaan marka ay wax burburiyaan dib u dhiska mashaariicdeeda, qaarna shidaal dibe wax laga siiyey. Iminka sidaas darteed oo kale Puntland waxaad moodaa inay iyaduna tiyo kale ku jirto, marka wax kululaadaan ay haaf kilesh qabanayso odhanayso maxaad noo gashay Somaliland mooyaane, laakiin wax kasoo socda oo ka qabasho ah degmooyinka, gobollada, dadka la qabsanayo, deegaanka la burburinayo, wax tallaaba oo ay ka qaadayso ama kasoo socda ma jiraan. Waxay u egtahay in ay danteeda iyo siyaasadeeda oo keli ah ay ku foogan tahay. Waxaanse sheegayaa Somaliland meesha la yihahdo Puntland gobollo isugu tegey bay ahaayeen, si istira isugu tegey bay ahaayeen oo isu isir sheegtay markii Soomaali weyn burburtay, markaas ay midoobeen baa waxaa loo bixiyey Puntland. Haddii Puntland gobollo ka mid yihiin go-aan, ma jiraysa Puntlandnimo ee waxaa jiraysa gobolladii ay ahaayeen bay u go-ayaan iyaga, waayo magacu wuxuu ka dhexeeyey intaas oo gobol, 9 gobol oo isu tegey baa la isku ohan jiray Puntland loo bixiyey. Haddii kuwo ka mid a 3 ka mid a 2 ka mid a 4 ka mid a ay go-aan oo dowladdii iyo maamulkii laga dhisay wax ka qaban waayaan, Puntland sii shaqaynaysaa ma jirtay, kuwa kalena waxay noqon doonaan majeriteria iyo noqon doonaan ma noqonayaan Puntland. Iyadana waxaan leeyahay lama kala hadhayo magacuna dadka ku kala hadhi maaye, hala difaacda magaca iyo karaamada iyo sharaf, saasoo saasna leeyahay. Marka aan ka gudbo aan u gudbo arrimaha dadka qurbajoogta ah deegaankan u dhashay, waxaan u sheegayaa marka aan kasoo qaado xagga airport-ka waxaad moodaa iminka haddii la qiimeeyo inuu marayo phase 3, phase 2 iyo kii labaad buu ka gudbay, kii saddexaad dhammaystirka ahaa buu gaaray. Waxaadna moodaa in uu galay xaalad siyaasadeed iyo xadhigjid. Waxaanu aada uga xunnahay in maanta uu hakado dhammaystirkiisii iyadoo ah asaska keliya ama waxa keliya ee deegaankan u faa'iida ah ee dalkan laga qabtay inuu yahay aanu aragno. Waxaan ka codsanaynaa dadka qurbajoogta ah inay u fasaxaan oo u soo daayaan wixii hanti ee ay u hayaan si loo dhammaystiro, wixii kale ee ka dhiman in ay ururiyaan oo raadiyaan oo ay ku dadaalaan sidii ay u dhammaystiri lahaayeen. Ujeedka laga leeyahay meesha leeda airport-ka waa in qofka deegaanka u dhashay kana soo dego isaga oo ciiddiisii kusoo degaya oo aan wax dhibaato ah iyo wax cid kale aan midna soo marahay, marka dambena uu si xor ah uga dhoofo. Tan kale oo laga leeyahay ma jirto cid gaar ah oo lihina ma jirto. Waxaan leenahay walaalahayaga dibadda ku maqan ee qurbajoogta, waxaan leenahay xaashidaha laga saaro siyaasadda, ha laga saaro nidaamka. Ninku hadduu doonayo inuu soo dego oo uu dalkiisa kusoo dego oo uu buwada kusoo dego oo uu doonayo inuu ka dhoofo oo uu ka dhoofo, anigu danta kale uu ka yeelan kara garan maayo.
waxa u jeedka ka dambeeya iyo hebel baale iyo nin baa doonaya iyo waxaas bini aadamka ilaahay rag baa waxa kan iyagu aan waxba ka jirin fikiray alifay xooggooda ku galay tashacda ururiyey mideeyey muxuu ahaa saxaafada geliyey meelba geliyey dhaqaale badan baa ku burburay maantu ay dabateed ka tahay in ay wax ka soo jeestaan ama ay ka xumaato dareen mina aada baan uga xunahay waxaan soo jeedinaynaa in aada iyo aada hawsha la isaga xilsaaro oo loo soo dedejiyo sidii loo dhammaystiri lahaa waxaan kale oo soo jeedinayaa inay qurbajoogta degaankan ka dhaatay u dhaatay ee ku maqan dabadda inay ka madoobaan maskaxda iyo muruqa iyo waxqabadka degaankooda dadkooda iyo dalkoodana sida ay wax ugu qaban lahaayeen ay iska raacaan in waxaan soo jeedin lahaa in marka ay reerkooda usoo diraan $100 ay ku soo daraan $2 oo degaankooda wax loogu qabto $2 meeshii ay xawaaladda ka siin jireen $5 inay 7 ka dhigaan labada dollarna iyagu hadday doonaan guddi ha u samaysteen hadday doonaan cid kasta ha u diyaarsadeen labada dollarna wax lagaga qabto waxyaaba qabriga ah ee danta lagama maarmaanka ay tahay. Xamse Xasan Geelle, Darwish TV, Buu Hoodle.